baryahan dambe barta TikTok waxaa ka kacsan sheekani riyuuxa noolahay 2027. Dabcan haddii aad baraha bulshada isticmaashana, waan filayaa in ay kusoo gaartay sheekada tan. Ninka kan muuqaalada uu ku faafinayo barta TikTok-ga waxa uu ku cadeynayaa in uu nool yahay sanada 2027. Yacni idinka waxaad soo maraysaan 2021-da, waxaan idinka horreeyaa 6 sano. Waxa uu sheegayaa in keligii uu soo haray dadkii oo idilna ay baaba'een. Waxa uu tagayaa ninka kan meelo aad u mashquul badan oo ku yaalla waddanka Spain, meelaha ayuuna ka soo duubayaa muuqaalo oo aan wax dad ah ka muuqanin, xitaa aan ka muuqanin shimbir. Wuxuu tagayaa sida garoonka ama madaarka Valencia oo ay diyaaraduhu ku soo degaan, sidoo kale waxa uu tagayaa xarumaha booliska, meelaha lagu dalxiiso, garoonka ay leedahay naadiga Valencia, iyo meelo kale oo aad u fara badan. Sheekadan ayaa aad ugu faaftay baraha bulshada maalmihii aan soo dhaafnay, gaar ahaan waxay aad ugu faaftay barta TikTok. Dad badan ayaana arrinkani ka falceliyey, qaarkood way rumaysteen, qaarkood ilaa haatanna jooga way rumaysan la'yihiin. Nin walbana fikrad iyo ficilo kala dugan ayuu ilaa haatan ka bixinayaa. Haddaba muuqaalka kan waxaan ku kala dhigdhigi doonaa sheekada ninka kan ee ka soo baxay waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Valencia. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa waxyaabo badan oo aad u malaysid in ninka kan uu ku fashilmay. Hadaba inta aanan muuqaalkeena hore u sii gudagelin, fadlan daawada haddii aad ku cusub tahay kanaalka subscribe taabo, sidoo kalena hilmaamin in muuqaalka like aad saarto si uu u gaaro asxaab fara badan. Muuqaalkeena aan dib ugu laabano, haddii aad isticmaasho baraha bulshada, dabcan waa macquul in aad maqashay sheekada tan. Ninka kan waxa uu sheegtay in sanadka uu nool yahay ay tahay 2027, sidoo kale waxa uu tilmaamay in dunida uu ku sugan yahay keligii uu ku nool yahay aan wax dad ah ku nooleyn, xitaa aan wax xayawaan ah ku nooleyn. Bartiisa TikTok-ga waxa uu ku soo qortay Unico Supervivente, taa oo noqonayso haddii luuqadda carabiga lagu tarjumo annaajil waxiid, ama luuqadda Soomaaliga haddii loo adeegsado ay noqonayso badbaadaha keliya. Yacni wixii dad ahaa oo idil way dhammaadeen, aniga keliya ayaa ka soo haray oo ka badbaaday. Ninka kan sheekadiisu waxa ay ka soo bilaabatay isbitaal ku yaalla waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Valencia. Saan wada ognahay, isbitaalku waxa uu ku jiraa meelaha ugu saxmada badan ama ugu mashquulka badan oo bulshadu inta badan aan laga weynaynin. Ninka kan markii uu soo kacay ayuu waxa ula soo baxay moobilkiisa, wuxuuna furay kaamirada, deedna waxa uu bilaabay in uu duubo isbitaalkii, balse kaamiradiisu wax dad ah maysan soo qabanin. Dhaqaatiir, kalkaalisooyin, xitaa dad caadiya ayaa laga waayay kaamiradiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in xusuustii uu waayay oo uusan waxba xasuusanin, yacni isbitaalka marka laysoo dhigayay iyo sababtaan u imi isbitaalka midna ma xasuusto. Kaaga sii daran, markii uu ka soo baxay isbitaalka, kaamiradiisa sidoo kale waxba maysan qabanin. Gawaarida isbitaalka ag joogay dhammaantood way wada taagnaayeen, dad maysan soconin, xitaa cirka haddii aad fiirisa ma arkaysid xayawaan duulayo. Arrintii dadkii aad ayay ula yaabeen, qof kastana arrintii waxa ay ku abuurtay la yaab iyo argagax. Tan kale waxay tahay ninka kan bartiisa TikTok-ga waxaa ku xiran 5 milyan oo dad ah, waxaa soo racday ama soo falowgareysay 5 milyan oo qof. Malaha dadku waxay jecel yihiin xasarada iyo qiyaaliga. Imise qof ayaa maanta wax wanaagsan soo dhigto, haddana sida ay tahay lama raaco. Balse ninka kan TikTok waxa uu ku jiraa muddo kooban, sida ay tahayna wuxuu helay dad 5 milyan kor u dhaafayo. Wuxuu bartiisa TikTok-ga soo dhigaa isaga oo lugeynayo meelo mucayin ah oo la og yahay meeshaasi inay tahay meel mashquul badan oo ay dadku zaa'id ugu badan yihiin, habeen iyo maalinna ay dadku qulqulaan. Balse isaga marka uu duubayo meelahaas wax dad ah kuma arkaysid. Meelahaas intuu taga ayuu soo bandhigaa muuqaalo aysan wax dad ah ku jirin. Dadkii ayaa bilaabay in ninka kan ay barta commentiga su'aalo ay ku soo weydiiyaan, iyaga oo oranayo haddii run aad sheegaysid meel heblaayo tag, yacni dadka waxa ay u dirayaan ninka kan meelo aad u mashquul badan. Isna kama labalabeeye intuu baxo ayuu ayar meeshii tagayaa, deedna muuqaal ka soo duubayaa iyadoon wax dad ah ka muuqanin. Xujo kasta oo loo soo bandhigana barteedii ayuu dhigayaa. Waxaa jirta arrin kale oo dadka aad uga yaabisay, taasoo ah waxa uu soo duubay muuqaal uu su'aal ku weydiinayo qalab yar oo ay soo saarto shirkadda Amazon, kaasoo loogu yeero Alexa. Qalabka kan waa qalab si automatic ah kaaga jawaabaya su'aalaha aad weydiiso. Ninkii qalabkii yaraa ee Alexa ayuu weydiiyey su'aashii, wuxuuna ku yiri, yacni qof ka mid ah dadkii ku xirnaa ayaa weydiiyey su'aal, kuna yiri, bal hadda ayaa la kala ogaanayaa xilliga aad joogto, ma 2027 ayaa ku sugan tahay mise inaga ayaa nala mid tahay? Qalabkaas intaad soo qaado waxaad weydiisaa sanadka. Ninkii sidii la soo faray ayuu sameeyey Alexa intuu soo qaaday, barnaamijkii Alexa intuu soo qaaday ayuu weydiiyey su'aashii. Wuxuu ugu jawaabay taariikhdu waa 21-da Maarso 2027.
iyadoo lala yaabanaa waxyaabihii uu hore u soo sameeyey ee haddana tan dadkii ku noqotay la yaab iyo argagax kale. Mar kale ninkii waxaa lagu xujeystay in uu tago garoonka Valencia ama madaarka ee diyaaradaha ka duulaan ee Valencia. Isla sidii oo kale ninkii waxa uu tagay madaarkii Valencia waa hadda meelaha ugu mashquulka badan magaalooyinka. Bal ka waran haddaan ku dhaho sidii si la mid ah kaamiradiisu maysan soo qabanin wax dad ah. Sidii laga soo codsaday ninkii waxa uu tagay garoonkii diyaaradaha ee Valencia, garoonkii ayuuna muuqaal ka soo duubay meelihii ay dadka fadhiisan jireen, halkii tigidka laga goon jiray, wixii oo idil ayuu soo duubay, balse ninkii kaamiradiisu maysan soo qabanin wax dad ah. Isaga waxa u daran kaamiradiisu in ay soo qabato oo keliya dadka, balse waxyaabaha kale waa caadi, sida saacadaha garoonka caadi ayaa u arkaysa, kuraasta ay dadka fadhiisanayeen, waxyaabihii kale ee garoonka caadi ayaa u arkaysa, balse garoonka wax dad ah kama muuqdaan. Qof kale ayaa u soo qoray warniyo waa naga badbadise, maxaa u aadi weysay qasriga magaalada Valencia. Qofka kan wuxuu u sii raaciyay haddii aa meeshaasi tagto waxaan ku siinayaa 500,000, yacni wuxuu u soo qoray 500K oo u dhiganta 500,000. Marka kan ninkii odayga ahaa waxaa loo ballan qaaday lacag waa haddii uu xujada tan furo. Sidii caadada ahayd, ninkii odayga ahaa siduu u socday wuxuu tagay qasrigii magaalada Valencia. Wuxuu galay qasrigii, wax ilaalaha kama muuqdaan qasriga, waa meel cidla ah, wax dad ahna ma joogaan. Qasriyada iyo meel kasta oo ay degan tahay madaxda waxaa lagu garanayaa ilaalo iyo ciidan fara badan. Balse ninkani odayga ahaa markii uu tagay qasriga, iska daa in lagu arka dad ee xitaa waxaa la waayay ciidan ilaalinaya qasrigii. Layaabkii ayaa sii ziyaaday, ninka kan meel kasta oo lagu xujeysto wuu tagayaa, muuqaal ayuuna ka soo duubayaa. Mar kale nin ayaa ku soo qoray bartiisa TikTok qaybta commentiga, warniyahu waxaa ku sigtay in aan ku rumaysto, yacni sheekadaadu waan ogahay inay sheeko been tahay. Yacni arrintan way iska cadahay inay been tahay, sidee magaalo ugu noolaanaysaa adiga keliga? Ninkii odayga ahaa intuu baxay ayuu tagay meel ka mid ah meelaha ugu saxmada badan ama ugu mashquulka badan magaalada, yacni faras magaalaha intuu tagay ayuu iska soo duubay muuqaal. Meel muraayad ah ayuu ku qabtay kaamiradiisa, isagoo cadeynayo in 2027 oo ah sanadka uu ku jiro keligii inuu nool yahay. Wuxuu tagay ninka kan meelo badan la ogol yahay iyo meelo badan oo aan la ogolayn in xitaa la booqdo, sida meelaha ay yaalaan hubka dowladda oo kale waa meelo aan la ogolayn xitaa inuu booqdo qof muwaadin ah. Balse ninka kan meelahaas oo idil waa uu tagay meelna muusan u abayeelinin, xitaa waxa uu tagay garoonka ay ku ciyaarto naadiga Valencia. Fura ayuu wataa uu ku furanaya garoonka, sida in isaga uu leeyahay oo kale. Wuxuu tagayaa meelaha ay dharka iskaga bedelaan, sidoo kale waxa uu tagayaa garoonka dhexe meesha ay ku ciyaarto naadiga. Sidoo kale waxa uu tagay meelaha lagu xanaaneeyo xayawaanada oo inta badan aan laga weynin xayawaanada. Markii uu tagay kaamiradiisu maysan soo qabanin, sidoo kale wax xayawaan ah. Haddaba arrinka kan uu ninkani sameynayo ma arrin jirtaa oo saxanba, mise waa arrin aan jirin oo mala awaal ah oo qiyaali ah? Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ninka kani ku fashilmanayo, sida tusaale ahaan ka soo qaad muuqaal uu soo dhigay. Waxa uu sameynayaa meel ayuu waxa u dhigayaa, yacni waxyaabo yaryar, baco yar ee xaanshiyo ku jiraan, xaanshiyo waxyaabo ku sasabiran sida baaskiil, waxyaabo nooca ay ku sasabiran yihiin oo kale, ayuu meelo khaas ah dhigayaa, yacni meelo mucayin ah ayuu dadka tusinayaa waxa uu leeyahay, halkan ayaan dhigay waxaasi waxaas, bal kala soo baxa. Dadkii intay baxaan ay meeshii tagaan ayay wixii soo qaadanayaan wayna soo arkayaan wixii waa arrin xaqiiqa ah. Balse arrinta fashilka ayaa ah, adigu waxaa tiray waxaa noolahay ama joogaa 2027, xilligan aan joogana ma jirto cid nool. Haddaba waxyaabahan aad meesha dhigtay, dadkani waxa ay joogaan ama ay ku sugan yihiin 2021, maxaa keenay dadkani in waxa wixii aa meesha dhigtay ay qaataan adigoo nool 2027? Horta arrintaasi waa fashil cad oo ninkani ku fashilmayo. Tan kale ee meesha taalla ayaa ah, maalin maalmaha ka mid ah nin caan ka ah gudaha waddanka Spain, gaar ahaan magaalada Valencia caan ka ah, ayaa waxa uu sameeyey buug uu leeyahay ama buug uu qoray ayuu soo qaaday, deedna waxa uu ku qariyey TV-gii uu ka shaqeynayay meel ka mid ah. Ninkii waxa uu dhahay balniyahu waadina waashee, warniyahu waadna waashee, buuggan aad arkayso soo saar, inta ayaan ku qarinayaa, haddii run aad sheegayso buuggani soo saar. Haddaba ninka kan 2027 nool yahay, kan buugga qarinayaan 2021 ayuu nool yahay, maxaa kala galay? Sidoo kale ninkii intuu yimaado wuxuu imaanayaa halkii buugga lagu qariyey, deedna buuggii ayuu la soo baxayaa. Horta arrinta buuggani waxay ila tahay in ay tahay arrin dacaayad ah ama arrin xayeysiin ah. Ninka sheekadan sameynayo iyo ninka buugga qarinayo oo buugga leh oo qoray inay is og yihiin, sababtoo ah buugga marka uu qarinayo in badan wax uu ku soo celcelinayaa magaciisa, sidoo kale kaamirada si fiican ayuu ugu qabanayaa buugga.
طبعاً أنيق وحان إسرهاي أرين تاسي وادعايد أما حييسين نينكا كان أو أسمينا يبوغاني سي أو أوك عبوغاني أو أي داد بادن أسو راديان ونا أو قدمو حتى أرين توحا إيقارتي داد قاركود إنا يدهان أدون كمارك أوغارا لابدك اللواتاني تدوض وقدوميا ساسو نقونيا هورتا أرين تاه أدوني دا إنا يقدونتو يوحا سوس عضبو قف بلا آدان أحكو مشاق له مانا أوغان كرحيلغا إدوني دا قدوميسو نبي محمد صلى الله عليه وسلم وأه أنت أجو خير بدنات وإلهي أبو ري أيا لويديه سؤال ويدينا يوم ملك الجبريل حديث كاس لمانتين وضوضة تقانان وحديث كأربعين كأقول دير وان حديث كلابات نبي محمد وحو ملك الجبريل ويدينا يا قرمي دعيسا مقران إيسا سعادة يدعيسا قيامها بل نبي محمد صلى الله عليه وسلم وانين كأجو خير بدن ومدينا محو الشيقي واي سيدو كلو حال الشيقي يا شيكذا نينكاني إن أي هرودعو تهي فيلين أي صوضة شركة لو يقانا نتفلكس فيلن كاسو كهلا يا عالم الافتراضي يعني عالم آن لقارين ولي ميلاها إبركة إياد أركيسانا دبعا مركي أفلان تلسمينة وحاجر أفلان بضانو أميريكان يا أفلان كلا أو إيسو ساريان ودما كلا كواسو مركي خاركودان لغو أركينين وحدد سببتونا وحي تهي شركة دايا أتكيسة دولدا دايدنا وحي لعقو بحينيسا إن هالكاسي بندو لصارو أو أيدادكو فراقيان سيأي أغو فليان وحيابها إيكدا معسنهين أنيقو أهان وحان إسيري ninka kan filinkaasi ayuu qayb ka yahay waxayna ila tahay su'aaluhu in ay weydiinayaan dad og meesha uu ninkani u socdo yaani tusaale ahaan waxa lagu leeyahay bari filinka waxa lagu dhigaya qasriga ama garoonka Valencia anigana waan ogahay in lagu dhigayo garoonka Valencia filinka bari dabadeed anigana waxaan sameynayaa ninkii raga ahaa ayaan fariin u dhigaya oo aan ku leeyahay warniyahow hadii run aad sheegayso bari waxa tagtaa garoonka Valencia ninkii su'aashayda ayuu qaadanayaa kadibna waxa uu tagayaa garoonka Valencia وانا اوغاهي ماشا سي اناي تهي ميل ابر اح او اان وحدد اح كسوغنين كدمنا ماشي ايان صودو دوبا يا كدمنا برطا تيك توغ ايان صوديق يا قفكي سؤاشي اسوي ديي ايان جواب اوغاديق يا برطيسا تيك توغ واحا اوغو قران مقا عهد ايدين موقضو اسلا صور كاس ايدين موقضا ايا اصارن شانتاس مليان او قفنا ايو هيستا انتو ذا بدن مركا ادفير سددك سؤالها سوي دينا يانا ويعني داد مر دو سميستي barta ay tiktok ku leeyihiin qarkood muqaala ay soo dhigeen qarkoodna muqaaladii ay soo dhigeen waxa ay ka dhigteen private hadaba saaxib adiga idaabanaya maxay kula tahay maarin qiyaali ba mise waa arin jirta wan kaaga mahadcelinayaa hadii aad ila soo gaartay la dhamaadka muqaalkani fadlan muqaalka like saar sidoo kalena hilmaamin in kanaalka aad rukumato subscribe aad taabato sidoo kalena barta facebook hadii aad inaga daawanayso iyadana follow soo dhe waa ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan salaamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh